عمر عرت قالب وحا او كده شيء مجرد هرجيسا سند كي كون سقال بقول يصدن كي وحا او نوح برشاد خاصة لحا او كو قاتي هرجيسا وحا او كبحي دوكسي سري او كيا لما قالد عدن يدالك يمن مركي دنبانا وحا او وحكو برتي جامعة دا بريستول يدالك انجريسك مركي او دالك دي بغو صلاتي كون يسقال بقول يكونتون كي وحا او مامولك نقضي دوكسي كيا لما قالو ينكا لاسعانود ارجيسا يبربرا ingiriiska ayuu ku noqday sanadkii 1916kii isagoo oo taqasus ku sameeyay waxbarashada sare waxa uu soo laabtay sanadkii 1918kii markaas oo loo magacaabay maamul ku xigeenka dugsigii dhexe ee Sheekh markaa kadib waxa uu maamul ka noqday dugsi hooy ahaa oo ku yaala magaalada Gabiley waxa uu ka tirsanaa xisbiga Orange United Somali Congress markii ay gobolada Waqooyi madaxbannaanadooda ka qaateen gumeystihii ingiriiska 26kii June 1916kii waxa uuna ka mid ahaa raggii siyaasadda majaraha u hayay markii kacaanku la wareegay talada dalka waxa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1916kii waxa uu noqday madaxweynaha golaha amaanka ee qaramada midoobay 1927kii sanadkii 1947kii Umar Carte waxa uu Soomaaliya ku daray ururka jaamacadda Carabta waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977kii 7dii June 1928kii Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dawladda iyo xisbigii hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed waxaana 7dii Febraayo ee sanadkaasi maxkamad la soo taagay Umar Carte iyo madaxweyne ku xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Obokor waxaa lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sano bishii Janaayo 1919kii ayaa madaxweynihii talada ee Maxamed Siyaad Bare u magacaabay ra'iisul wasaare si uu u soo dhiso dawlad wada hadal la gasho mucaaradkii USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka waxa uu ugu baaqay ciidamadu inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiray waxaana uu arkay taasi xal nabad horseedi karto colaadaha lagu soo afjari karo garabkii siyaasadda ee jabhadii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u doortay madaxweyne waxa uuna isna ra'iisul wasaare u magacaabay Allaha u naxariistay Umar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May 1939kii Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Carte Qaalib ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18ka bisha November waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaana ka tacsiyeeyay madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay Umar Carte Qaalib mid u soo heeliyay dalka isla markaana si dhabar adeeg ugu soo shaqeeyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.